qaar ka mid ah aqoonyahanka iyo mas'uuliyiinta magaalada Ceyrigaabo ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay qudbadii madaxweyne Muuse Biixi maalintii shalay ka jeediyay xil wareejintiisa ka dhacday qasriga madaxtooyada Soomaaliland waxana ay dul istaageen mas'uuliyiinta iyo aqoonyahankani qodobada muhiimka ah ee qudbadaasi ku jiray iyagoo sheegay in hadii sideeda uu fuliyo madaxweynuhu ay Soomaaliland qaadi doonto tubta toosan Raxmaan Raxiim anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamuud Doore runtii waxaan rabay inaan wax ka yara idhaahdo khudbadii uu madaxweynaha cusub ee Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ka jeediyay xil wareejintii ka dhacday madaxtooyada runtii waxay ahayd khudbad waxyaalo fara badan xambaarsan laakiin fulinteeda iyo kamira dhalinteeduna ay aad u adkayd waxay isugu jirtay goodi iyo iyadoo la baanayo iyo isaga oo weliba haddana isdhul dhigaya oo runtii raba inuu dee cadaaladda dadka u xaqsoora oo weliba uu xisbigii soo doortay laftiisa uu madaxa kaga istaagayo waxaasoo dhammina dee waa hadal uu yidhi oo hadda u jeediya laakiin waxaa dambaysa qaabka u fulinaha waayo fulintiiba adag xukuumaddu galbeed bay ka dhisan tahay bari ma aha barina waa meesha uu dalku u ballaaran yahay howlo fara badan baa ka jira meelo fara badan baanay dowladdu gaarin oo aanay si fiican uga fulin laakiin waxa ay muhiimku tahay sidii uu hadba dadka ula jaanqaado ama uu u qanciyo xukuumaddiisana waa la eegi doonaa nooc ay noqoto ama SNM bay noqonaysaa ama Soomaaliland u dhambay noqonaysaa ama waxay noqon doontaa kulmiye ama dadku u dhambay u dhaxayn doontaa waxaa halka ka hambalyeynaya madaxweynaha cusub ee Jubbaland Soomaaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi Mudane madaxweyne sida khudbadaadi ka muuqatay haddii aad u shaqayso waanu kula shaqaynaynaa awal waan kaa footeynay hadda mar labaad iyo mar saddexaad baanu ku footeyn doonaa haddii sida aad hadalkaagu yahay aada u hadashay aad u shaqaynayso waxaan ku darayaa inta haddii aad eryayso tuugtii boobtay waddanka burcaddii dalanstayaashii haddii aad soo celceliso oo odayaal iyo salaadiin iyo wasto ay dhacdo dee kii hore waxba kama duwanid laakiin Muuse Biixigii adkaa ee mujaahidka ahaa ee go-aanka adkaa siisi haddaad u shaqaynayso waanu kula shaqaynaynaa Mudane madaxweyne waxaanu ka codsaynaa hadalkii aad tidhi inaad fuliso socodsiiso waanuna kugu hambalyeynaa ilaahayna xilka ku fudo khudbadda madaxweynuhu jeediyay waxay ahayd khudbad aad u qiimo badan waxay ahayd khudbad taariikhi ah waxay ahayd khudbad ka geli doonta meel fiican ka geli doonta haddii Ilaahay yiraahdo mustaqbalka dalka waxaan leenahay aad iyo aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa khudbadda qiimaha leh madaxweynuhu ka jeediyay halkaas shalay khudbaddu jeediyay madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi run ahaantii waxay ahayd mid indhaha caalamka aad u soo jiidatay waxay taabanaysay dhowr qodob haddaan qodobeeyo qodobadii aad iiga soo jiitay waxaa ka mid ahaa qodobkii shaqala'aanta iyo qodobkii wax soo saarka qodobkii shaqala'aanta dhalinyarada ee naga khuseeyay anaga run ahaantii aad baan ugu farxnay iyo qodobkii kale ee wax soo saarka dalka markuu ka hadlayay run ahaantii uu lahaa 15 kilometir kaliya hadii la beerto oo wax soo saar ah oo dalka laga beero run ahaantii waynu ka maarmaynaa dhammaan cuntooyin ah ee nooga yimaada dibadda waynu ka maarmaynaa dalkeenu waxba waanu qabsanayn run ahaantii Muuse Biixi hadduu kaga dhabeeyo hadallada uu ka jeedinayay madaxtooyada shalay insha allah waxaanu doonaynaa dalka inaad ku dhaqdo sidaad sheegtayba sinaan cadaalad nabad horumar marka wada jirkeenu wuxuu ku rumoobayaa intaas adigoo sameeya salaam Cabdiraxmaan Axmed Ilser Star TV magaalada Ceyrigaabo